daaw yar ku soo dhawaada canasida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe channel beelka furo daawararkii ugu dambeeyey weerarkii qaraxa ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday dadkii shacabka ahaa islamarkaasina shalay khasaaraha badan geystay ee x control af gooye ayaa maanta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxay weerar iyo duqayn xooggan ay ku qaadeen ururka al-shabaab islamarkaasina saraakiil sarsare halkaasi loogu xasuuqay islamarkaasina iyadoo laga duulayo aaritaanka loo aarayo dadkii shalay ay xasuuqeen ayaa iminka ayagana xasuuq fara badan loo geystay si kastaba ahaatee warar xasaasi ayaa kasoo baxay dhinaca kale dhaawacyadii la qaaday maanta ayaa caawa magaalada ankara la geeyey islamarkaasina si qiiro leh loogu soo dhaweeyey halkaasi anbal ah si kastaba ahaatee gabar ayaa halkaasi kusii dhimantay intii hawada sare ee diyaarad ku jirta allahu naxariisto maamulka gobolka banaadir oo shaaciyey miisaaniyadda sanadka 2020 taas oo loogu talagalay magaalada muqdisho in lagu dhiso 32 million oo dollarka maraykanka qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadayaal nala joog oo dhameysa warbixinta xasaasiga aynu soo wadno warar kasoo baxayo duqayn xooggan oo lagu dilo saraakiil ka tirsan ururka al-shabaab ayaa imika soo asbaxay sida ay baahisay wakaaladda wararka ee u faafisa dowladda soomaaliya wararka ee lagu magacaabo soona howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maraykanka ayaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda al-shabaab islamarkaasina ah fadhiga kuwa soo dira qaraxyada islamarkaasina fikirka ah inay qof walba isxabada isqaraxiyo islamarkaasina magaalada muqdisho ay ka dhigeen dambe sarkaasi ayaa gurigooda loogu galay galabta islamarkaasina lagu xasuuqay howlgalladan oo laba qaybood ahaa ayaa la sheegay inay kan hore uu shalay sabdi aheyd gelinkii dambe ka dhacay deegaanka cali barrow waxaana lagu dilay laba sargaal oo sarsare islamarkaasina kooxda al-shabaab kuwaasi oo warbaahinta dowladda aysan sheegin magacyadooda laakiinse la sheegay in ay ahaayeen saraakiil sarsaro islamarkaasina magac kulaha halkaasi ayn dad badan tababar siiyeen islamarkaasina amaradooda laga qaato gebi ahaanba geyga soomaaliya saraakiishan sarsare ee xoogga ay lagu dilay ayaa inta badan qaraxyada magaalada muqdisho usoo diro islamarkaasina soo xulo qofka isqarxinaya ee magaalada muqdisho loosoo diro howlgalkan labadan ayaa la sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay galabta ka fuliyeen dhinaca kale waa duqayntii labaade howlgallo labaad ayaa la sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay galabta ka fuliyeen deegaanada kuunye barrow ee gobolka jubbada dhexe iyadoo soona ay sheegtay in lagu dilay sargaal kale oo sare islamarkaasina ahaa madaxa ismiidaaminta kaas oo magiciisa asigana la sheegin si kastaba ha ahaatee saraakiishan badan ayaa waxaa loogu aaray qaraxii shalay ee ardaydii farada badneed iyo shacabkii lagu xasuuqay kuwaas oo gaaraya 80 qofood in ka badan 143 qofoodna ay dhaawac noqotay ma jiro wax khasaare ah oo shacabka kasoo gaaray intii lagu jiray howlgalladaasi lagu dilay horjoogayaasha kooxda al-shabaab sida dowladda ay sheegtay iyo duqaynta xooggan lagu geystay wax shacab ah halkaasi maysan kasoo gaarin wax dhibaato ayaa la yidhi lama hayo warar madax bannaan oo ka hadlaya goobaha la duqeeyey iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay balse ciidamada dowladda maraykanka ayaa xoojiyey sanadkan sii dhammaanaya duqeymaha ay ka geysanayaan goobaha ay maamulka al-shabaab ku badan yihiin islamarkaasina saraakiil aad u fara badan xasuuqay si kastaba ha ahaatee ciidanka maraykanka ee duqeymaha diyaaradaha ee droniska ciidana ah wadin ayaa sheegay sanadka 2020 inay gebi ahaanba soo afjari doonaan ururka al-shabaab dhinaca kale meydadkii muqdisho laga qaaday oo caawa gaaray ankara iyo qof ka mid ahaa dadkii dhaawaca ahaa oo halkaas ku geeriyooday intuu sii socday dayuuraddii militariga ahaa ee maanta duhurkii ka qaaday magaalada muqdisho qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii x control af gooye ayaa gaaray caawa magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga tirada dadka dhaawaca ahaa ee dayuuradda qaaday ayaa ahaa 16 ruux waxaana intii ay dayuuraddu hawada kusii jirtay geeriyooday haweeni la oran jiray aamina cusmaan khayre oo ka mid ahayd dadkii dhaawacyada daran qabay islamarkaasina allaha u naxariistay intii diyaaradda hawada kusii socotay lala tacaalayay balse ee halkaasi waqtigeeda u ku dhammaaday ay dhex ku geeriyootay gaadiid fara badan oo ambalaas ah ayaa dhaawacyada ku sugayay garoonka dayuuradaha ankara kuwaasi oo markii dayuuradda laga dejiyey ku kala qaaday isbitaalo ku yaala magaaladaasi ayagoona loo kala qaybiyey isbitaalo badan halkaasi ayaa waxaa ku sugayay dad shacab oo soomaaliyeed iyo dad dhakhaatiir u badan iyo ambalaasyadii ugu badneed ee garoonka caalamiga ah soo gasho dayuuradaha kale sidoo kale dayuurad kale ay soo dirtay dowladda qatar ayaa la filayaa inay maalinta beri ah soo gaarto magaalada muqdisho iyadoo qaadi doonta dhaawacyo kale oo lagu soo dhaweyn doono dalkaasi qatar islamarkaasina maanta maysan u suuragalin inay diyaaradda qatar soo dirto
si kastaba ha ahaatee warar qaar ayaa sheegaya inay berita imaanayso diyaaradda qatar ka socoto isla markaasina lagu wadaa inay ayadana qaado dad dhaawacyo ah oo ayagana daran isla markaasina lagu soo daaweeyo dalkaasi qatar gaar ahaan magaalada dooxa si kastaba ha ahaatee tacsida allah u naxariisto intii dhimatay inta ku dhaawacmantayna allaha u booba dhayo ayaan leenahay calansida tiim dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo ansixiyey miisaaniyadda u gaar ah sanadka 2020ka si kastaba ahaatee waxaan ka hadlay halkaasi guddoomiyaha gobolka banaadir dhowaan ayuu guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho u magacaabay guddi gaar ah inay soo diyaariyaan qorshaha maamulka iyo miisaaniyadda sanadka 2020ka ee ku aadan caasimada muqdisho kulanka maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka banaadir oo shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed finish ayaa lagu soo bandhigay qorsha iyo miisaaniyadda sanadka 2020ka iyadoo ay kulankaasi qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka guddoomiyeyaasha degmooyinka agaasimiyaasha guud agaasimo waaxeedyada iyo la taliyaasha dhowr ah waxaana loogu dooday qorshaha horumarinta gobolka iyo miisaaniyadda sanadka soo socota ayaa layidhi qorshahan uu maamulka gobolka soo bandhigay maanta ee loogu dooday shirka wadatashiga ayaa waxa uu ku kooban yahay lix tiir oo waaweyn oo kale ah kow amniga siyaasadda iyo cadaaladda labo horumarinta adeegyada bulshada saddex dib u dhiska dalka afar horumarinta dhaqaalaha shan dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka xamar muqdisho lix maamul wanaag ayaa lagu yidhi sidoo kale waxaa iyana shirkani maanta loogu dooday miisaaniyadda sanadka 2020ka ee dowladda hoose iyadoo dood dheer kadib lagu ansixiyay miisaaniyadda oo sanadkan noqonaysa 32,977,000 oo dollarka maraykanka ah oo ku talagalay sanadkani miisaaniyaddan ayaa aadi doonta qaybaha mushaaraadka shaqaalaha dibudhiska magaalada adeegyada bulshada iibka agabka iyo kharashaadka la xiriira maamulka ayaa layidhi guddoomiyaha gobolka banaadir oo ka hadlay xiritaanka shirka ayaa sheegay in xilligani ay muhiim u tahay maamulka gobolka banaadir la yimaado qorshe cad ee uu ku hagayo horumarka magaalada muqdisho waxa uuna ballan qaaday in loo istaagi doono fulinta halbeegyada horumarineed ee loo dejiyey sanadka cusub in la fuliyo si kastaba ha ahaatee dowladda soomaaliya ayaa ku faraxsan in magaalada muqdisho laga dhigo mid aad u nuuroysa islamarkaasina amnigeeda wax badan laga qabto si kastaba ha ahaatee guddoomiyahani ayaa waxaa la filayaa sanadka dambe inuu wax badan ka qabto dhinaca kale amniga muqdisho lix bil ayaa lagu sugi karaa haddii la qaado afar tallaabo oo kamid ah warbixin xasaasi ayaa soo socota daawadayaal waxaan u maleynayaa ciwaanka mucjiso ayuu kugu noqon doonaa ama waad la yaabi doontaa markaad aragto haddaba waad ku saxan tahay inaad sidaa u fakarto maxaa yeelay laga soo bilaabo dhammaadkii sanadkii 2016 magaalada waxay ku dhacday god dheer oo adag tahay sidii loogu soo saari lahaa waxba taariikh hore idinku daalin maayo qof walba oo garab oo garaad leh da'diisuna 30 sano gaarsiisan tahay waa laga wuxuu yidhi waa la socdaa wixii dalkeenna iyo magaalada gaar ahaan ka dhacay marka hore waxaan rabaa inaad ogaataan xamar inay ammaan noqoto waxaa hortaagan saddex qodob midkood ama iyagoo isbiirsaday qodobadaasi waxay kala yihiin oo yidhi kow in si ku talagal ah magaalada amni loogu rabin labo wuxuu yidhi ilaalisho dano siyaasadeed iyo saddex aqoondarri laamaha amniga hayso ayuu yidhi intaas waa lama maarmaan ayuu yidhi inay dalka jirto aan u gulagalow yidhi xamar inay amni hesho waxaa kusoo koobaya uu yidhi laba eray oo ah dareen lahaansho ama waxaa loo yaqaano af ingiriis ahaan ayuu ku sheegay si kastaba ahaatee caqliga ilaahay waxa uu noo siiyey inaan fakarno wuxuu yidhi waxna ka barano waxyaalaha naga haraysan balse isweydii ayuu yidhi waxaa xamar ka bedelayay magaalooyinka kale ee amniga ah sida Hargeysa, Garowe, Cadaado iyo Kismaayo waxaan u malaynayaa waa isku soo dhowaano uu yidhi haddaa farqiga u dhexeeya magaalooyinkaas aan sheegay iyo xamar qof waliba waa uu sheegin karaa uu yidhi Al-Shabaab inay magaalooyinkaasi iskood isaga daayeen miyay kula tahay uu yidhi jawaabtu waa maya sabab iskama aanay dayn uu yidhi dadka
dadka waa isku mid waana soomaali waana isku diin oo isku waa wuxuu yiri waana isku diin oo diinta shabaab ma haystaan waxaa ka hor istaagay oo yiri waa dadka deegaanka maamulka culimada dhalinyarada iyo aqoonyahanada oo isku duuban iyo saraakiisha deegaanka u dhashay oo ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga magaalooyinka ayuu yiri xamar inta aan soo sheegay marka jirta wuxuu yiri maka jirta oo yiri waa maya waase laga samayn karaa oo yiri amnigeeda lix bilood keliya ayuu u baahan yahay sidii daacad loo hirgelin lahaa qodobada hoose ee ku xusan ayuu yiri qodobka kood amniga in gacanta lagu geliyo dadka deegaanka xamar waxaa wada degan uu yiri soomaali oo dhan waana sababta ay caasimada tahay laakiin waa lagu kala badan yahay ayuu yiri haddii aan soo gaabino daawadayaal qodobka labaad uu yiri booliis iyo nabad sugid gobolka u gaar ah wuxuu yiri lagana saaro militariga iyo booliiska federaalka ayuu yiri qodobka saddexaad saraakiisha hogaamin doonta ciidamada waa inay aqoon iyo karti ku yimaadaan ayuu yiri qodobka afaraad askarta iyo saraakiisha ka shaqaynaya amniga gobolka waa inay xaafadaha laga qoraa ayuu yiri afartaas qodob ayuu kusoo koobay ninka lagu magacaabo axmed aadan oo ah falanqeeyaha arrimaha bulshada iyo amniga si kastaba ha ahaatee halkaas ayaan kusoo koobay inaa daawadayaal warbixintii ugu dambeysay nala joog daawaday.